qaar ka mid ah qareenada Soomaaliland oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Soomaaliland iyo taliska ciidamada booliiska u soo jeediyay in guddi dhexdhexaad oo soo baadho loo saaro fala sheegay in lagu jirdilay wariyahooda gareysiyo hooyadeed waa kuwan gariiqan guule difaacii gariiqan Mandela oo ka hadlaya arrintani wixii ku dhacay hooda gareysay iyo hooyadeeday u baahan tahay baaritaan madax bannaan lagu sameeyo oo cidda ka hadli kartay go'aan ka gaari kartaa inaanay ahayn booliiskii laga cabanayay oo hadalka booliisku jeediyaan waa in hadal qancin kara ee dadweynaha maadaama uu yahay ciddii laga cabanayay cidda laga cabanayay iyadu inaanay odhan karin anagaa baadhnay oo kolka waxayda ma lihiin marka waxaan soo jeedinay in la sameeyo guddi madax bannaan oo dad muxtarimo reer Soomaaliland ku jiraan oo aqoon booliis iyo aqoon sharci leh oo arrinkan ka gungaadha waxaan saa u soo jeedinayaa laba sababood oo muhiim ah oo marka koowaad anagu qareenaan nahay oo qareenada qareena boqolaal qof waa ka tirsan haddana maanta ma garanayno meel aan u diro hooda oo ku odhan karo waddada sharci baa la maraaya oo booliiska lagaga cawdaayo soo mar ma jirto waa ay waa ogeydeen xeerkii booliiska muddo 12 sanood laga soo shaqeynayay qodobadii shacabka ilaalinayay ee guddida madax bannaan cabashada lagu sameynayay waa laga saaray tii waxay keentay markaa inaan sirgaalka booliiska meel looga caban karaa shaqo haya booliisku dadka wuuna ku geefi karaa isagana waa lagu geefi karaa waxa muhiim ah in la helo meel ka madax bannaan booliisku la tegi karo laakiin maanta waxa la leeyahay dad booliiska cabatay isla booliisku baad u tegeysa taasina meel adduunka kama dhacdo qofkii dhibta laga sheeginayay in isaga la yidhaahdo ayaa gartana qaadi kara oo waxna ku xukumi kara waxna ka xukumi kara taas baa keenaysa kolka inay dadku warbaahinta soo istaagaan oo ka qaydiya marka saddex masalo waaweyn baan soo jeedinay marka koowaad arrinka hooda garaysa hooyadii in guddi madax bannaan loo saaro arrinka ka gungaadha oo ku laba in dib u habeyn booliiska lagu sameeyo sal iyo baara oo saddex masalo waaweyn wax laga bedelo waa in laga bedelo qaabka booliiska loo shaqaaleysiiyo si dadka booliiska loo qoreeyaa u noqdaan dad ixtiraamka iyo akhlaaqda iyo dadnimada yaqaano dadka ixtiraama laba in la sameeyo meel booliiska laga caban karo oo ka madax bannaan booliiska oo dadweynaha booliiska wax ka tirsanaya u tegi karaan kolka hadii guddoomiyahaasi waxay sheeganayaan sax yihiinna ay qaato haddii laga gardariyay booliiskana yidhaahdo waa laga gardariyay halaga tago ta saddexaadna waxa weeye booliisku lagu socoliyo maxkamadaha madaniga oo maxkamadaha militariga laga daayo waxaanu halkan maanta idinku yeednay inaanu ka hadalno halkan oo ah xafiiskii ururka qareenada Soomaaliland ee Soola inaanu ka hadalno dhacdadii hooda garays iyo hooyada Suleexa runtii dhacdadaasi muddo aanu ka aamusnayn ururka qareenadu ka aamusnaayeen wax kale laguma aanan aamusnayn waxa aanu jaanis markii hore siinaynay madaxda booliska iyo qaabkay ugu hadashaynaanu sugaynay waxa kaloo anigu aanu ku howlanayn ururka qareenadu waa garsoorayaal oo kale inaanu marka hore dhacdada si qoto dheer u soo baadhno habeen saddexaadkii hooda garays gurigaan ku booqanayay hooyadeed runtii sawirrada marka laga yimaado kuwa wajigeeda ku yaala waxa iyaguna ka culus oo qof kasta ka naxaya nabarrada yeelada hooyadeed ku yaala booliisku waa booliskeenni waxayse tahay inay booliisku fahmaan shaqada ay hayaan inay cidda u hayaan ay tahay muwaadiniinta shaqada laga rabaana ay tahay inay noqoto shaqo hufan ma aha in la yiraahdo dhaxantii habeenkii noo taagiyay wax lagama sheegi karo xaasha aniguba qofkii shacabka ahaa ee cashuur bixiye ahaa ay ku jireen baan ahaa waxaanu ku baaqaynaa oon weliba madaxda qaranku madaxweynuhu ugu sarreeya ugu baaqaynaa mudane madaxweyne kursigu waa meerto adiga maanta xilka haya annaga maanta garyaqaanada iyo qof kasta oo shacaba waa u siman yahay falka ka iman kara ciddayna awoodda siinay booliska biritoole aday kugu dhici kartaa ubadkaaga ku dhici kartaa shalayood mucaarad ahayd beed markaad ka cabanaysay dhacdooyin badan oo ah gafaf adiga lagugu sameeyey waxaanu kugu baaqaynaa in xeerkii dib loo nooleeyo oo la sameeyo in xeerkii lagu daro guddidii madaxa bannaanayd ee hore xeerkaasi u sheegayay marka arrinta hooda garays taagantayna waxaan ku baaqaynaa booliisku inuu isagu noqdo kii laga cabanayay kii isku garnaqayay wax la aqbali kara maaha waxa aanu ku baaqaynaa annagoo arrintaasi aada uga xun in guddi madax bannaan la sameeyo ismaan axmed ismaan sabti fargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom